السلام عليكم وانا دي السلام ساحبي الكسو الوادة صومالي ركاب ما انتو حان شرح دونا فيلين آدي يدو حيس بدن كاسو لغو مقعابو مام آن داد هدبو اكم فيلين كيه داو او تحدرنا وحالين توسي يقويسكو كوبان افر قف وكونو المقالكو تالا دوليدك اميريكا والدك عرورتا للي وحالك اللي يراهدا بارنتي ايا كاندل وين اجعليهن لبدو دا عرور وحين نولوش النعين كدي مركا ايقا دالين wiilkooda ugu yar waxa la yiraahdaa Josh waana 7 jir halka urudooda oo lagu magacaabo Carly ay tahay mid markaas dhalinyaro ah bilowga filanka Carly waxay taleefan kula hadlaysaa saaxiibkeed Damon waalidkeedu ma jecla ninka ay la socoto laakiin iyadu ma ahan mid markaas danaynaysa hadalada waalidkeeda iyada iyo saaxiibkeed waxay qorsheynayaan inay kulmaan caawo fiidkii marka uu soo dhameeyo imtixaankiisa ugu dambeeyay ee dugsiga marka la quraacdo shaqaalaha guriga oo lagu magacaabo Sunny waxa dhageysanaysa war ku saabsan hooyo ilmaheedu uga tagtay shil baabuur si marka ugu dhinto Sunya waxay gabadheeda baraysaa shaqada waxayna qorsheynayaan inay baxaan kadib inta aysan guriga nadiifin dhan kale qoysku waxay qorsheynayaan inay casho u baxaan caawa halka Carly ay doonayso inay ka joojiso cashada si marka saaxiibkeeda ay u aado taasina waxay sababaysaa muran dhexdooda ah Carly waxay boorsada hooyadeed ka xadaysaa $100 si ay ula wadaagto saaxiibadeed Riley Candle waxay kaxaynaysaa gabadheeda oo ay ku kaxaynaysaa dugsiga waxayna galayaan muran dhexdooda inta ay jidka ku sii jiraan Carly waxay hooyadeed u sheegtay inay nolosheedu caajis tahay korintaysan gaariga ka digin marka guriga lagu soo laabto Josh ayaa aabihiisa ciyaar yar ugu dhufanaya kubad wuxuuna u soo fiirinayaa si naxdin leh laakiin wuu qoslayaa hadana wuxuuna laadayaa gaariga Josh ka hor inta uusan bixin Sunya ayaa ku jirta jikada halka gabadheedu ay daawanayso Josh oo guriga ku ciyaaraya in yar kadib si lama filaan ah Josh ayaa arkaya Sunya oo gabadheedu ku garaacaysa dubbe ajaa'ib dhan kale Candle waxay waqti la qaadanaysaa saaxiibadeeda oo lagu magacaabo Jean ahna Riley hooyadeed waxayna ka wada hadlayaan Candle walaasheed oo uur leh marka ay Candle fiiriso shandadeeda waxay ogaanaysaa in lacagteeda ay maqan tahay Jean ayaa ku andacoonaysa in gabadheeda had iyo jeer ay markaas sidaas u xaddo waxayna ka dhawaajinaysaa in Carly ay iyaduna sidoo kale xaday Candle Carly waxay ku dhex jirtaa galaaska macallinka ayaa laga codsanayaa inuu ardayda u soo daayo xafiiska maamulaha wax yar kadib wuxuu helayaa dhowr telefoon dugsigana waxaa ku hareereysan baabuur boolis ah Carly iyo saaxiibadeed waxay aadeen qolka meydhashada halkaasoo Riley ay kaga cabanayso hooyadeed marka ay soo baxeen waxay arkayaan iskuulkii oo dhan oo wada fooda ah ardaydii oo dhanna ay yaacayaan waxayna bilaabayaan inay ardayda dhex yaacaan isla markaas waxay arkayaan hooyo isku dayaysa inay deerka markaa ka soo dhacdo banaanka iskuulkana waxaa isugu soo baxay waalidiin tiro badan kuwaasoo doonaya inay gudaha u galaan dugsiga balse booliska ayaa dib ugu celinaya loomana ogola markaas inay gudaha soo galaan marka xaaladda lagu jiro hal ilma ayaa markaa u soo ordaya xagga hooyadii waxayna si naxdin daraa ugu dhufanaysaa dhulka waalidiinta oo dhan ayaa bilaabaya inay caruurtooda laayaan si naxariis darro ah qaar ayaa xitaa bannaanka ku dilaya Carly iyo saaxiibadeed waxay fursad u helayaan inay baxsadaan waxayna gudaha u gelayaan baabuurkii Riley iyagoo ku jahwareersan waxa meesha ka dhacaya ay baabuurka u kaxaynayaan guriga Riley dhan kale Carly saaxiibkeed wuxuu ku sugan yahay hoolka imtixaanka imtixaankii ayaa waxa uga harsan hal saac oo keliya waxaana bannaanka isugu yimid waalidiintii ardayda oo dhan iyagoo sugaya iyaga kormeeraha ayaa la yaaban waxa waalidka soo safay Damon wuxuu noqday qofkii ugu horreeyay ee ka baxa imtixaanka waalidiintuna waxay u ordayaan gudaha si ay ula kulmaan ilmahooda yaab talo sidee bay u geli rabaan Damon wuxuu wacayaa saaxiibadii isagoo u sheegaya in imtixaankii uu soo dhammaaday markuu guriga yimid wuxuu arkayaa aabihii oo sirqaansan oo fadhiga fadhiya isagoo waxba ogeyn wuxuu bilaabayaa inuu nadiifiyo jikada si lama filaan ah aabihii ayaa wuxuu dharbaaxaya wiilkiisii uu yara sasabay aabihii isagoo moodaya inuu sirqaansan yahay laakiin arrintu waxay isbedelaysaa marka aabihii ku soo weeraro dhalo jaban Damon aabihii ayuu la dagaalamayaa si lama filaan ah dhuunta ayuu ku dhuftay saas ayuuna marka aabihii ku dhintay dhan kale Candle waxay ku jirtaa baabuurka iyada oo dib u xasuusanaysa shandadeedii lacagta ninkan waxay u sheegaysaa inay dhashay laba caruur ah oo ay shaqo la'aan tahay muddo markaa 15 sano ah markay aragto waxa nolosheedii ku soo biiray ayay maskaxdeedii isbedeshay iyadoo ilmaynaysa waxa soo wacaya number kaasoo u sheegaya in walaasheed markaa ay foolatay Candle waxay tagaysaa hospitaalka waxayna aragtay dad badan oo daawanaya war ku saabsan waalidiinta oo dilaya ilmahooda inta aysan dhammaysan waxa u yeeraysa walaasheed oo dhashay markaa gabadh caafimaad qabta marka ilmaha loo dhiibo waxay bilaabaysaa inay ilmaha ceejiso oo ay halkaa markaa ku disho laakiin nasiib wanaag waa laga qabanayaa xataa waxay gacanta ku haysataa laba maqas oo ay rabto markaas inay ku disho gabadheeda laakiin Candle ayaa ilmihii daftay oo la carartay wayna ooyeysaa iyadoo naxsan ayay kalkaalisadii weydiinaysaa waxa meesha ka socda kalkaalisadu waxay ilmaha geenaysaa meel caadi ah oo uu ku badbaadi karo iyadoo u sheegaysaa in dhammaan waalidiintu ay waalan yihiin aabayaashu waxay eegayaan dhallaankooda oo dhowaan dhashay waxayna rabaan inay weerar ku qaadaan Carly iyo Riley waxay ugu dambeyntii gaadhayaan guriga Riley Carly waxay daawanaysaa war
halka Riley ay aaday markaa guriga qaybtiisa sare. Warkuna wuxuu sheegayaa in Ferris Tahson uu ku faafay America oo dhan, kaasoo sababaya in waalidiintu ay laayaan dhammaan carruurtooda. Carly si naxdin leh ayay markaa u booday, waxayna raadinaysaa saaxiibadeed. Si lama filaana, waxay arkaysaa saaxiibadeed oo hooyadeed ceejin ku dishay. Naxdin way argagaxday oo ay ka carartay markaa gurigii. Waxayna kaloo arkaysaa intii jidka soo socoto nin kaloo markaa dilaya wiilkiisa. Saaxiibka Damon waxay iska helayaan waddada, waxaana u sheegayaa inay ka fogaato waalidkeeda. Lamaanahan ayaa aaday guriga Carly si ay u raadiyaan George. Dhan kale Baron wuxuu joogaa xafiiska, isagoo hurda ayuu kacayaa oo kalkaaliyihiisa ka codsanayaa inuusan cidna taleefanka ka qaban. Kadib wuxuu arkayaa sawirka carruurtiisa wuuna qaylinayaa, waxayna markan u muuqataa inuu isna markaa fayraskii uu ku dhacay. Damon iyo saaxiibadii waxay gaadheen markaa gurigii, waxayna arkayaan ilaaliyihii Sonya oo sidii meesha u taagan. Si taxadar leh ayay markaa guriga ugu soconayaan, waxayna weydiinayaan meesha uu joogo George. Islaantii ayaa si degan ugu jawaabaysa oo u sheegaysa markaa inuu qolkiisa joogo. Lamaanuhu waxay eegayaan xaqiiqda Sonya kaasoo ka muuqda dhiig markaa tiro badan, waxayna ogaadeen inay dhaceen wax xun. Carly waxay sariirta hoosteeda ka heshay Josh oo argagaxsan oo ooyaya, waxaana u sheegay in Sonya gabadheeda ay ku samaysay wax xun, laakiin uma uusan sheegin waxa dhacay. Sonya waxay nadiifisay wasaqdii guriga si lama filaana Baron oo feeriskii qaba ayaa markaa guriga yimid. Markuu guriga soo galo, wuxuu arkayaa Damon oo ku jira jikada, waxaana ku amrayaa inuu guriga uga baxo. Josh ayaa maqlaya oo sariirta hoosteeda ka soo cararaya, laakiin walaashii ayaa afka qabatay oo ka codsatay inay markaasi degdega guriga uga baxaan. Baron wuxuu qarka u saaran yahay inuu weeraro Damon, laakiin Josh ayaa aabihii u yeeray. Odaygiina waxaa ku kacay feeraskii, wuxuuna weeraray ubadkiisii halka Damon uu isku dayay inuu badbaadiyo. Isagoo miyir doorsoon, wuxuu wiilkii ku garaacayaa feer, wuxuuna bilaabayaa inuu carruurta ceyrsado. Nasiib wanaag, waxaa badbaadinaya gaarigii Josh oo sababay markaas inuu dhulka ku dhaco, taas oo iyagana siinaysa fursad ay ku baxsadaan. Waxayna aadayaan qolka hoose oo ay isku soo xirayaan. Waqtigaas marka lagu jiro Candle waxay dib ugu soo laabanaysaa guriga, iyadoo rajaynaysa in carruurteeda ay fiican yihiin. Waxayna dhegaysanaysaa raadiyaha kaasoo sheegaya in waalidiintu ay ka fogaadaan carruurtooda, sababtoo ah lama oga xilliga uu cudurku qaadi karo. Si degdega ayay u joojinaysaa gaariga, laakiin nasiib darro, mar hore ayay cudurkii qaaday. Hadda iyada iyo ninkeedu waa isku mid, waxaana haya cudurkii. Waxayna garaacayaan albaabka qolka hoose iyagoo carruurtooda ka codsanaya inay soo baxaan. Candle waxay soo saaraysaa miishaan koronto, waxayna rajaynaysaa inay jebiso albaabka. Islamarkaa Baron wuxuu aadayaa qolka kale si uu u soo qaato qorigiisii, laakiin wuxuu arkayaa boorsadiisii oo aan qorigii ku jirin. Josh ayaa toogtay hooyadii oo xabad garabka kaga dhuftay, waxaana soo baxday in Josh uu xaday markaa qorigii aabihii. Candle waxay ninkeeda ka codsanaysaa inuu khamri markaa ku shubo meesha dhaawacan. Gudaha dhulka hoostiisa, carruurtu waxay maqlayaan hooyadood oo ka qaylinaysa xanuunka dhaawaca. Hadda Candle iyo Baron ma tegi karaan qolka hoose sababtoo waxay ka baqayaan in la toogto. Baron wuxuu ka fikirayaa hab kale, wuxuuna rabaa in tuubo LPG ah uu geliyo qaybta hoose, wuxuuna qorsheynayaa inuu gaas ku gubo carruurtiisa. War xaasidsana, Candle waxay kooleynaysaa godadka ay neefta ka qaadanayaan si uu gaasku ugu dhaco gudaha. Candle way dareentay in gabadheedu ay godadka markaa neef ka raadinayso, isla halkii markaa ay ka raadinaysay neefta ay mindi markaa ka soo saaraysaa, iyadoo rajaynaysa markaas inay ku dhufato gabadheeda. Marka qolka uu buuxiyo gaasku, Carly waxay xaqiiqsanaysaa in waalidkeedu doonayaan inay dilaan. Waqti dheer ayaa ka soo wareegatay, waalidku wuxuu sugayaa in carruurtoodu ay soo baxaan. Carly waxay dejinaysaa qorshe, waxayna heshay sanduuq kabriida oo ay si taxadar leh u jeexjeexday. Waxayna ku xidhay albaabka, haddii albaabka la furo kabriidku daarmayaa, ogowna qolku wuxuu leeyahay gaas. Iyada iyo Joshna waxay galeen meel kale oo markaa hawadu ka baxdo. Waalidku waxay ogaadeen in carruurteedii aamustay, waxayna sameeyeen dalool si ay u raadiyaan. In yar kadib albaabka ayuu furayaa aabuhu, waxaana shidmaya dabkii. Aad ayuuna markaa u dhaawacmayaa, laakiin Candle way badbaadaysaa, waxayna bilaabaysaa inay raadiso carruurteeda. Si kastaba ahaatee, marka ay damacdo inay disho markaa carruurteeda, waxaa soo kacaya oo qabanaya Damon. Damon iyo Carly waxay xakameynayaan Candle, waxayna ku xareynayaan qolka armaajooyinka, laakiin waxay fursad u heshay inay dhammanada markaa mindi ka taagto, halkaasna ay kaga soo baxsato. Dagaalku marka uu socdo, Candle ayaa waxay ku dhufanaysaa dubbe, isla markaas Baron ayaa soo miirsaday. Labadooduba waxay doonayaan inay laayaan ama dilaan carruurtooda. Intaysan xaggooda aadin, gambaleelka ayaa lasoo garaacay, taasoo muujinaysa in waalidkii Baron ay joogaan halkan. Albaabka markuu ka furay, wuxuu weydiiyey waxa jira ama waxay rabaan. Isla markiiba waxay weerar ku qaadeen isagii, gurigiina waa la isdhex baacsanayaa. Baron wuxuu eryanayaa Josh, isna waxaa eryanayaa aabihii. Ugu dambeyntii Baron iyo aabihii waxay isla geliyaan baabuur, halkaasoo midba midka kale iska dhicinayo. Marka guriga lagu soo laabto Candle, waxay Baron hooyadii ku qancinaysaa inaysan wiilkeeda dilin. Marka ay ka yeeli weyso, waxay islaantii ku garaacaysaa dubbe. Kadib waxay ceyrsanaysaa gabadheedii Carly, ayeydeed ayaa markaa iyana soo weerartay gabadheedii. Si lama filaana baabuurkii Baron saarnaa ayaa ku dhacay ayeeyadii, halkaasayna iyaduna ku dhimatay.
أوجينا بنان كايا اسنا لغو توري حالك بارن و اسنا مركا حالكي شلكو غلاي لانكا لديمون ايا ولي نول وحونا قراعيا كندل مقالكا قدن بيا اي فلنكا وحالين رتوسيا والدين تا اوكو حيران قول عرورتو دون مركاس اي داوان ايان وحين الليه نغسي دايا ميشا حد دوان عافمات قبناي يغو ربا مركاسين ايسا سبتان فيلينكينا مركز ساس ايو كل ماضي هدي مركز حيسيسيد مقالة النوع عنو كلاه فضلان شانالك سبسكرايب سارو سيدو كلا مقالة اللي قرأ سي مركز داد بدن وقارو وانا كاقمد عينيا داوشة دا مقالة انتان مقالة حيقاكو كل مينو حدكيتي يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.